gudoomiyaha gobolka Sanaag injineer Axmed Cismaan Xasan oo wareysi siiyay telefishan ka Star ayaa ka warbixiyay xaaladda guud ee gobolka Sanaag waxaana uu sheegay in waqti haadirkan uu gobolku ka gudbay colaado ku soo noqnoqday deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag waxaana uu gudoomiyuhu fariin u diray shacabka kala duwan ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag gobolka waa ku cusub waa run oo waa muddo gaaban oo 3 bilood ah ayaan gobolka joogay marka koobaad waxa weeyaan waxa ahaa muxuu ahaa gobolku waa nabadgelyo bulshada gobolka ku noolna runtii si aad u qiimo badan oo sharaf leh ayay gobolka igu soo dhaweeyeen oo runtii aad iyo aad ugu mahad celinayo aqoonyahankeedii iyo dhalinyaradeedii iyo odayaashoodii iyo xuqaashoodii iyo madaxdii gobolka deganeed oo dhan waxaan la muujiyay isla markiiba tagitaankayga wada shaqeyn bulshada gobolka anigoon kala saaraynin madaxdooda iyo dhalinyaradooda wada shaqeyn dhow inay maxaan ku dhahay ila yeesheen iguna soo dhaweeyeen waan aad ugu mahad celinayo tiina afka un kama ahayna waxay noqotay tu ay kaga dhabeeyeen oon si dhow u wada shaqeyno oo aan dareenka horumarka gobolkuna naga wada dhexeeyo anaan hormuud ugu ahay inaan gobolka sidoo hore ugu socon lahaa aan u ballanay taasaan ugu diyaar galownaa dhammaanteen isku raacsannahay dacaayado badan oo gobolka laga fidin jiray oo marka hore jiri jirayna waxay noqotay mid aanay waxba ka jirin gobolku waa gobol barwaaqo way jireen dagaalo iyo dee rafaad badani uu ka soo jiro oo soo dhacay markii hore laakiin maanta waxaa loo jahaystay dhinacii horumarka gobolku jahaystay dhinacyadana waa la iswada haystaa dee meel walba dhibaato way ka yara dhacdaa oo dalka iyo adduunka meel walba dhibaato iyo istiluu ka dhacaa kaayaga unbaa kor u sheegana meel walba dhibaatooyinka way ka jiraan oo dee dhibaatooyinka adduunku mataana ka gobol ahaan la qabnaa laakiin intii hore loogaa maanta waanu ka fududnahay bulshadu way dareentay dhibaatada meesha ka taagan waxaa bulshadu ogaatay in ishaysashada iyo maxaan ku idhaahdaa maronka dhexdooda ka dhacay uu gobolkii dib u dhigayo maanta waxaa lagu tashaday in hore loo dhaqaaqo horta nabadda ilaahay baa haya colaadana ilaahay baanu ku alla baryaynaa mar walba annaga waxaa noo nabad meel nooga yaalla in nabad lagu wada dhaqmo waxaa meel nooga yaalla in colaad dambe aanu ilaahay nagu soo celinin waxaa meel naga yaalla inaanu dariiq kasta oo dhibaato ku dhaqan karto aanu ka hortagno aanu joojino xariirka wasaar telefishinka Star Hargeysa.